boqorkan in kirsana intii hore oo mar la weydiiyay oo weliba taariikhdu ahayd 1999-kii oo la weydiiyay lagu yiri gabar saas ayaa jirta oo iclaamka amase TV-yada ka hadlayso oo dhahayso inaad adigu dhashay boqoro maxaa ka jira wuxuu yiri maya anigu ma dhalin gabadhaas mana garanayo soo dadku waxay u moodi jireen inay dheelayso amase ay kaftamayso okay ninkan markaa boqorka ahaan jiray ilaahay baa boqore haddii ay maxkamaddu ay ku qasbi lahayn ma uusan ogolaadeen soo aan aragna qisada dhammayso ra'yigaagana commentiga ii wareeb 99, Delphine contacted Albert on his mobile phone after her mother fell seriously ill. According to her book, when he answered, he told her that he must never call him again, that he wants to hear nothing of the whole thing anymore, as well as adding that she was not his daughter. In 2013, when King Albert abdicated the throne to his son, he lost his immunity from prosecution, and it is then that Bol filed a lawsuit seeking recognition as biological daughter. It was also in that same year that a Belgian TV program aired an interview with the Longchaps, in which she supported her daughter's claims by speaking. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Isku soo noqdo naxs walaaladeeda waanu walaashin hodan ee chaalka diga daawaneysid waa channelkeena hodo online. Haddii aad igu cusub tahay daawad soo dhaw gacmo furan subscribe igu dhiiri geli video gaana like saar like for badan isku saar free mahano saar like please saar like seeni share gare family asxaabtaada la wadaagsay uga mid noqdaan daawadayaasha quruxda badan la adiga camal u wanaagsan inay ka mid noqdaan subscribe noogu saaran ra'yigaagana commentiga iigu reeb waxa weliba aan rabaa inaad commentiga iigu reebtaan boqorkan maxaa ku kilifaya inuu inkiro gabadhiisa intaas oo sano okay aawe maanta intaan joognaa ma garanaysiin qaarkii waa farxidoontiin Belgianka Belgium ayaan joognaa awreer Belgium kaalay wareeyada landeeri na soo dhaweey aniga familygeyga isla socona soo hanal soo dhaweeyo maanta Belgium ayaan ka degnay run ahaantan waxay ku socotaa qisadan boqorkii ilaahay baa boqore boqorkii hore ee dalkaas Labert yeah boqor Labert ayuu ahay hada boqor ma ahan uu ahaan jir wiilkiisa albuhim waa fahmayna qisadan waxay ku socotaa gabadh magaceeda la yiraahdo Delphine Bouil markii maxkamaddu ay u ogolaanaysay waxay jirtay 22 sano jir ayay ahayd Delphine yawa Delphine hooyada sida ay sheegayso iyo aabaheed ayaa waxay isbarteen 1966 markii ay taariikhdu ahayd ayay isbarteen waxay dhalatay markaa Delphine 1968 markii taariikhdu ahayd ayay dhalatay sida ay sheegayso markaa waxa dhalay markaas ay sheegayso waxa dhalay boqor Labert ee dalkaas Belgium boqorka ka ahaan jiray markaa waxay sheegaysaa hooyada iyo aabahe yani of course aabahe waaye markii ay isbaranayeen aabahe wuxuu ahaabay tiri wali prince ayuu ahaay mise amir ayuu ahaay oo yani arshiga ma uusan korinay ee ama boqortooyanimada ma uusan qaadinay ahayd ay tiri soo markaa boqorku wuxuu qaaday 1993 ayuu kursiga oo boqortooyada uu ku fariistay ahayd oo yani la wareega boqortooyanimada soo markaas ayaa noogu dambeysay bay tiri aabahay inuu xariirkii uu na xariirin jiray iyo uu noo iman jiray iyo halkaas ayaa ku go'day bay tiri laakiin at the same time gabadhaani waxa ay cadeysay boqorkani marka uu gabadhaan Delphine hooyadeed ay uu yani jacaylka la sameeynaayay wuxuu qabay hadda boqoradii hore ee Paula waxayna u dhashay ahayd markaas 3 caruur asagoo loo haayo oo Amira Paula qabiyo ayuu gabadhaan Delphine hooyadeedna uu shukaamin jiray oo de yacni jacaylkiisa qarsoon ee uu ahayd okay kadib 2005 markii ugu horeysay ayaa marka gabadhaani intay gabadhaan marka waxay joogtaa Brussels ayay degan tahay waxa waayna artist dadka wax sawira waay artiga ayay aad ugu takhasustay ay caan ku tahay Brussels ayay deganeen and then 2005 ayay Belgium ka tagtay waxay ka codsatay iclaamiyeenta iyo qaybaha TV-yada journalistiyasha inay muqaabalad la sameeyaan ayada oo sheeganeysa boqorka dalkaasi inuu dhalay okay boqorka dalkaasi inuu dhalay markii ay sheegatay 2005 ahayd laakiin 1999-kii ayaa dalkaas Belgium-ka waxaa socotay shuqshuq yar ama saxan sa u fahano oo ah inuu boqorku qarinayo jacayl hore naag hore oo jeclaa ay jirto ay naagtaasina ay u dhashay gabartaasina ilaa iyo hadda aysan ku jirin sijilliga ama se buuga oo boqortooyada
يعني ده ايه دادكو ايه كو سيف غريستان او محي ايسان كو جرين قبداسي مركا بخور كو اختي حادر كاس شب ايو كيره هيدو كا آموسي مو اوسان كا جوابين لابادو كوني يشانتي مركا مركا قبدو اي تكسي بلجيمكا اي تيفيا دا كا حادا شي ayay marka een la weydiiyo boqorka lagu yiri de gabadhan iyo shaaciicadkan iyo waxyaabahan oo de qof dhana soo fariisato leey ada idashay maxaa ka dhihi lahayd boqorku markii ugu horeysay ugu dambeysay ahad uu ka hadlo u yiri maya aniga ma aanan dhalin mana aqaani soomaalama nin boqor aan ahayn de of course qof kasta ayaa idamci karo maadaama de yani waan maal haysto amal marka anigu ma aanan dhalin ayuu hadalkiisa ku soo koobay wax details ah muu diiday inuu bixiyo sababtoo ah yani gabadhan hooyadeed sabradii hooyadeed wax dhanay banaanka keentay so uu diiday ahad oo uu ka diiday inuu aabaheed oo yahay waxay isku dayday marka ayda oo Belgium-ka joogta inay gabadhani ay maxkamadeeyso aabaheed oo boqorka dalkaas ahaa Ilaahay baa boqore ay rabtay inay maxkamad ay saarto laakiin qaanuunka dalkaasi u yaala ma asmaxeynin in boqor la maxkamadeeyo sida hadda ee madaxda wadamadan oo kale aan joogno qurbahan qofku marka uu xilka haayo soo madaxweynaha oo kale een ma la dacweyn karo marka uu xilka uu dhameeyo oo yaani muddadiisa 4 sano uu leefo kadib la maxkamadeyn kara soo boqorka dalkaasi marka maadaama waqti xadirkaas uu boqorka ahaa Ilaahay baa boqore waa laga diiday in maxkamadu ay ka qaabisho wax dacwad ah sidii uu iska soo noqotay Brussels teeda ku soo laabatay 2013-kii ayaa marka boqor Lambert oo uga tanaasulay wiilkiisa weyn ee boqortooynimada oo carshiga uga daadagay sidii ayaa markuu wiilkiisi boqortooynimadii oo qaatay ayaa mar labaad waxay yeelatay rajo labaad iyo amase fursad labaad ay u heshay in ay mar labaad xaqeeda isku dayday inay xaqeeda soo dhaacsato okay waxay ku soo laabatay Belgium halkii ay mar had iyo koo maxkamadeen ay ku bilaabay aabeed ay dacwo ku furtay maxkamaddu si ay u socotay waxay maxkamadii yani waxay ay yaqiisatay inay gabadhaani ay run sheegayso sida website-ka uu qoraayo okay kadib markii maxkamaddu ay waxay yaqiisatay ay maxkamaddu waxay tiri DNA-ga ayaan ka qaayaan in la qaado waaye soo boqorkii hore dalkaas Lambert waa oo diiday magac hadaan qalad u dhahayna isoo saxa iska normal waaye maano yaa indaadig misdhaadeen ha normal waaye soo boqorkaasi wuu diiday in DNA-giisa laga qaado soo maxkamadda dalkaas Belgium-ka ayaa waxay ku xukumtay hadii aadan bixin aad ogolaan weyd inaad DNA-gaaga laga qaado maalin walba maalinkii marka xukunka ay maxkamaddu eedeeyay oo ah in DNA-ga la qaado start maalinkaas ka bilaab ilaa aad DNA-ga aad qaadayso maalin walba 24 saac waxaad diimaysaa qaramaad ah ama se ganaax ah 5,000 oo euro dalka Yurubtan badanaa laga isticmaalo 5,000 oo euro ayaad bixineysa soo taasa marka boqorka ku kaliftay in oo ogolaado inuu DNA-ga qaado sidii markuu DNA-ga qaado waxa cadaatay inay gabadhiisa tahay oo inkiraayay markii DNA-gii laga qaaday oo ay cadaatay inay gabadhiisa tahay ayadana way aamustay of course boqorkuna wuu iska aamusay oo wax maxkamad way rabeen eelaamka inay warkaan sii wadwadaan oo boqorka la weydiiyo de maxaa ku kalifay maxaa u dafirtay waa ogtay eelaamku iska warbadan yihiin laakin boqorku markii ay gabadhiisa inay tahay uu qirtay oo de maxkamadii aan ku qasbayso oo wax laga tuugaayo malahan sidii marka ayuu ku ogolaaday gabadhii marka maalinkii kadib 2013-kii dhamaadkeedii camal ayaa waxa lagu bedelay magaceedii ayaa laga bedelay oo waxa la siiyay magacii boqortooynimada oo of course ay xaq u lahayd halkii ay princess ku noqotay xuquuqahaydi oo dhan oo de qof waliba oo gurigaas boqortooyada ka tirsan xaqi uu leeyahay ayaa ayadana loo qoray waxay soo degtay Belgium-ka een xuquuqahaydi oo dhan la siiyay xataa caruurteed waxay qaateen magacii oo boqortooynimada soo markii xukunkeedii ay heshay kadib ayaa maxkamada journalistka TV dalkaas laga leeyahay ayaa laga wareysay lagu yiri ma dhigi karnaa inaad dib ka soo dhan aad u mareysay si aad u heshid magaca aad maanta haysatid iyo hantida aad maanta aad dhaxashay oo aad yani xaq of course aad u leedahay markaas waxay tiri maya aniga lacag doon igama aysan ahayn oo lacag uma baahni sababtoo ah bay tiri ninka hooyaday qaba sida ay sheegayso ninka hooyaday qaba yani adeerkeed ninka hooyaday qaba maalka uu heesto boqorka dalkan Belgium oo aabahay ah
ma haysto yaani adeerkay ayaa aabahay ka maal badan soo aniga baahi maal ma aysan iheenin ee waxaan xaq u leeyahay ayaa waxa tahay in la iigu waco princess ina ahay amirad ina ahay ila ii qiro oo de xaq ay walaalada ay qaadanayaan aniguna aan qaato ayaa xaq u leeyahay soo xaqayga u doodayay oo yaani wax een qalad ah oo sameeyay malahan kulli clipper yar yar waa soo aragteen oo afkooda ay ku hadlayaan waxaan soo turjumi doonaa reer Belgiumka soo adiga daawaday soo aragta qasadaan yaani gabadhan ma la dhihi karaa waxa ay rabtay een sida ay dadka badana ama si eclaamku ay u moodayaan in dibkaan oo dhan ay u mareysay si ay u hesho een maalka de of course ay xaq u leedahay ee dhaxleysa ama si ay hantineyso magaca princess ka ay qaadatay of course yani laakiin maxay qaadatay waa ayadoo 22 sano jirta ay qaadatay yani cimrigeedii half and half way qaadatay la dhihi karaa soo maaha okay soo aragtaa gabadhan ma la dulmiyay aniga hodan ahaanteeda ra'yigeyga waa la dulmiyay sababtoo ah 22 sano qof jira de of course waa qof weyn da ahaan ilaahay baa runtii jecelay okay kontani laba sano ay gabadhaani waxay xaq u lahayd ay weysaneed oo ah in princess loogu waco xaq walaaladeeda kale ay leeyihiin ay qaadato way dulmaneed ani ra'yigeyga soo adiga daawad soo aragtaa teeda kale mid aan meesha taalo boqorka dalkaas hore hadii lagu ay maxkamaddu aysan qaraamaadkaas ay ku soo rogi lahayn DNA ga ma uusan qaadi lahayn okay kaba soo qaad 2013kii hadii uga tanasuli lahayn carshiga wiilkiisa amase kursiga boqortooyada ka wada haduu uga tanasuli leeyahay waxa dhici karta gabadhan ilaa yumna hada inaysan xaqeeda ay heli lahayn soo adiga daawada soo aragtaa maxaa keenaya in uu aabuhu ilmihiisa oo inkiro ani su'aashas mar walba isweydiya bal adiga ra'yigaaga keen commentarka ku soo qor su'aalo kale aabuhu yani wax tabriir ah amase cudurdaar u noqon kara ma jiro ama maal yeelo ama halahaanin وحاربت النقاء يعني ما جرت عذري أمس واحد عذر دار النقاءنا هي إنه أبوه المهيسة أو إنكره أنا يا رأيي جات هاس إيه سو أديك رأيي جا أنا داود واسوقي دونا إن شاء الله أمير ده كله المقابلات إلى سميسي كليبك هو عن صوري إن شاء الله وحكلون ربعنا إذن شيغو channel كولا لدي قروح دقيس كتيو oo Abdullah iyo Maryan of course ataqaanin waxaan soo dhigay wareysi aan ila yeesheen weena noo hambaliyay 100,000 subscribe soo daawada subscribe na hala saar walaaladii kulay wa masha Allah waba kulay badankiin wa ku xirantiin ha qof ku xirneen haduu jirna ku xirnaada soo daawada video gas qaybta commenter kan iska soo muujiya ya meesha ay ku xilleenin ilmaha riyalo comment iska soo muujiya So I hope qasadaan inaad su'aalahaada idin weydiiyay commentiga aad jawaabta aad igu soo sheegtaan yani ra'yigaaga ka wada maxaa keenay inuu aabuhu ilmo uu dhalay oo inkiro yani waxa cudur noqon kara ama si cudurdaar uu ka dhigan karo raga wali wiilasha raba inay ka soo jawaabaan waxa isdhihiisid cudurdaar ayuu ka dhiganaaya oo inkiraaya maxay tahay sababtoo hadda boqorkan yani ilaahay ba boqore ma la dhigi karaa wax la'aan uu uga orday maybe sumcad ha adi soo aragtaa daawade wiilasha raba waliba inay ka soo jawaabaan maxaa cudurdaar u noqon kara uu ninku ilmihiisa uu ku inkiri karaa idinkaa la idin karaa waa jawaabta wiilasheeda amase dadka waalidka iigu toosan so I hope inaan qasadaan aan wax ka qaadanay amase aan wax ka baranay like for badan sara shab ku dhaha like to shab ku dhaha shuwa share garay comment ii rab subscribe hadda saarin saar intaan ku kulmino xidinkiga tagaya fi amaanillaah